ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen haween iyo rag tira badan oo isugu jira rag miidiyaha iyo warbaahinta aaladaha balaha bulshada ka waday abuurista colaada iskoorkeedisa bulshada walaalaha ay nabad ku wada nool waxay gaarayaan 20 ruux tira inta leeg oo ku dhawna waa ku raad joogna ma aha daahitaan ka soo daahnay waxaan rabnaa si xididada loogu siibo problemka waa in meesho ka soo farcamay la helo halkan oo ah xarunta taliska ciidamada booliska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo bandhigay mooto bajaaj iyo mid ka mid ah qoryaha culus oo la sheegay in ay wateen koox ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday fariisimo ay ku sugan yihiin ciidamada dawladda hase yeeshee iska caabin ay kala kulmeen ciidamada dawladda ayaa u suuragashay in ay gacanta ku dhigaan gaadiidka iyo sidoo kale hubkii ay wateen balse uma aysan suuragelin in ay gacanta ku dhigaan kooxdii wadatay afayeenka ciidamada booliska Soomaaliya Gaashaan Cabdi Fatax oo halkan shir jira ay ku qabtay ayaa faahfaahinka bixiyay gaadiidkan ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska iyo sidoo kale ragii watay oo la sheegay in ay baxsadeen waxana uu sidoo kale ka warramay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho isagoo hoosta ka xariiqay in ciidamada booliska ay ku guuleysteen in ay gacanta ku dhigaan ku dhawaad 20 dhalinyaro ah kuwaas oo baraha bulshada ka waday kicin dadweyne iyo sidoo kale qaab qabiil in ay isku dagaalaan hase yeeshee ciidamadu ay gacanta ku dhigeen waxana uu fariin u diray bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno maalmahan xaaladda guud ee amniga magaalada Muqdisho inuu degan yahay wax dhiba jirin ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada gacanta si ay lama amniga ay ku wada jiraan howlgalkii iyo sidii loogu talagalay inay u socdaan waxaan rabaa inaan idinku bilaabo dhabarkayaga waxa ka muuqda mootadaas iyo baalootada sabanka aad u jeedaan waa weerarkii habeen dhexe ay soo qaadeen kooxaha nabadiidka ay ku soo qaadeen rugta warsameyn dhool halka baalooto sabanka ay ka rideen ciidankana isla markii ka jawaabidii ay ka jawaabayeen waxay gacanta ku soo dhigeen raggii iyo hubkay wateen kadib markii bacsiga lagu sameeyay ay ka carareen wixii ay wateen oo agabka u jeedaana baarootada sabanka qori aka iyo mootadaas bajaajka oo ay ku goobta ugu soo duuleen alaabtana ku soo qaateen sidoo kale raggaasu intii ay ciidanka howlgalka ku jireen ay isbacsanaayeen waxay ahaayeen saddex rag ah oo hubaysan iyo wadihii mootada saddexdooda mid ka mid ah dhaawacmay dhaawaciisa way la sii carareen hubkina waa ay daadiyeen waana lagu raad joogaa ila muhiimana mar dhow goobaha lagu dabiibaayo iyo goobaha ku sugan yihiin xogahoodii iyo dabagalkoodii ciidanka booliska Soomaaliya ayaa gacanta ku haya sidoo kale xalay waxaa ka dhacay degmada Xamar Jab gaar ahaan eeriyada Dalsan nin Al-Shabaab oo bomba tuuray isla markii bambada uu turay ciidanka waxay gacanta ku soo dhigeen ninkii bambada turay waana qiraal waxaan ka arki doontaa maxkamadda horteeda insha Allah sida ugu dhaqsiya badan maxkamadda loo gudbin doona sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen haween iyo rag tira badan oo isugu jira ragii miidiyaha iyo warbaahinta aaladaha balaha bulshada ka waday abuurista colaada iskoorkeedisa bulshada walaalaha ay nabad ku wada nool waxay gaarayaan 20 ruux tira inta leeg oo ku dhawna waa ku raad joogna ma aha daahitaan ka soo daahnay waxaan rabnaa si xididada loogu siibo problemka waa in meesho ka soo farcamay la helo taa ciidanka waxay ku qaadatay inay soo gabagabeeyaan cid walba oo kiiskaas lug ku lahayd oo abaabulkiisa ama ka qayb qaadatay maanta waxaa gacanta ku haya ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan halkan ka cadeynaynaa in sida ugu dhaqsiya badan maxkamadaha loo horgeyn doono waajibka ay leedahay cadaaladana ka gudan doona maxkamadaha xaqa u leh sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan magaalada Muqdisho digniin siinaynaa darawalada kaxeeya mootooyinka milkiilayaasha mootooyinka mooto bajaajyada beryahan dambe bilaabay inay buufiyaan A iyo B kalarkii ahaa waxaan u digaynaa inaan la buufi karin mooto A iyo B la isku bedeli karin mooto kalarkeeda burburay ama mooto just number gaar ah lahayd in lagu buufiyo number aysan lahayn nin walba mootada markay ka duqowdo nambarkii hore ayuu soo qabanaa uu ku buuxsanaa taa lama suurtagelayso lamana aqbali karo ammaan amni daradeena qayb ka tahay marka waxaan rajaynaynaa in sharciga la raaco just numberka mootada numberkeedii BL-ka iyo just numberka ay isleeyihiin cid alla cidii lagu arkay just numberkeedii BL-keeda aysan lahayn waa kuwa sidan oo kale ah abni darada ka qayb qaata loo aqoonsan doona sidoo kale lagama soo geli karo maamulada kale ee dalka
وعجر قارد كذا كلا كسو دي إن دول كلا صوم مريو لسو قليو سيدا هرابي الله ممنوعين موتبجاج أن لبو فكرين تي وعكسو كردي إن دي كذاها غوالا دالك انتي لغسو دي جيلوك تلغسو قليو عدي اللغو هلو سو قليسا شرعيقان اللر تيكسن دونا إن شاء الله أمن الدرادة ينقيب كتاين واقون سن دونا سيدا كلا تاليس كعيدن كبوليس كصوماليد وحو إذن حقيجينا إنو كد بتاقين ياهي دادك كلا استعمالا بلات فوم كبراها بولشادة أبابولة بولشادة كعيا دقان حمادة أنشا حمادة باهية لمان تاليس كعيدن كبوليس كصوماليد تساعدية لصورة في ستوصة ورقات لغو قري بلات فوم ميسكا وكمي دي فيسبوك و تيك توك وطاليها أفشل ورقات اللغو ديري وحكستا أو دقان كيغا سوبان كإيمان آيانا إنان أقلان دونين ayagana jawaab ay nasoosiyeen wixii kasoo kordhana waa idin la soo wadaagi doona waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed dhaqankayaga suuban waa tixgelinayna dumarka ilaalintooda iyo xafidaadoodu taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu ugu dhisay waax gaar ah oo lagu magacaabo waaxda la dagaalanka tacdiyada dumarka iyo caruurta waaxdaas waxay muhiimad siinaysaa ilaalinta xuquuqda dumarka laakiin ma aqbali doono adoo dumara sumcadaas iyo qiimahaas lagu yeelay inaad haddana bulshada Soomaaliyeed dhaqan xumo la dhaxtimaada waxaan ka yeelayna ma gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku amaanan yihiin inay door mug leh ka qaataan la dagaalanka kooxaha qabaarista oo ay difaac hore taagan yihiin ay la dagaalamayaan qabaarista qof asagii ka haray difaacaas iyo xoogaas inuu ummada Soomaaliyeed bulshadiisa ugu deeqaadan inuu gadaal inta soo maro waxyaabaha dhaqan xumada u baahiyo ka aqbali mentaliska booliska Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo guud ahaan saldhigyada gobolka Banaadir ba waxay amar u qabaan cid kasta oo laga soo gudbiyo anshaxumay waxyaabaha noocaas ah inay soo xiraan mana dhici doonto wixii hadda dhacayna jawaabtan ka bixin waa arkaysan sidoo kale waxaan rabaa baabuurta magaalada Muqdisho lagu isticmaalay baabuur ay falgeystay oo cararay taargil aan waayay noocaas way badatay waxaan ku wargelinaynaa milkiiliyasha wadayaasha baabuurta magaalada Muqdisho gudaheeda laguma arki karo baabuur aan taargil lahayn hadaa shaqaale dawlad tahay hadaa tahay shacab cid walba aad tahay taarga ku gaar ay dawladdu ku xaqiijisay jirna isticmaasho gaada isticmaali karta taarga shacabka isticmaali karta oo xaq u leedahay baabuur aan aqoonsi number lahayn magaalada Muqdisho lagu ma arki karo cidii lagu arkana waxa loo aqoonsanayaa dambiila ka qayb qaadanaya dhibaateynta amniga inay qayb ka tahay sidoo kale shaqaalaha iyo cid walba u adeegaysa bulshada waa in shuruucda markii hore anaga inaga bilaabata aan ku qanacnaa inaan sharciga fulino sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu beelaha Soomaaliyeed ku diray goolka shabeelada dhexe u diray daraawishti waa la dhaxgalay dagaalkii waa la damiyay ku guuleysteen nabadayntii ay wadaan isbuucyada soo socdaana warar ay la goobtan tagi doonaa warbixin waa idin la wadaagi doonaa sidoo kale waxaan adkeynaya oo aan leeyahay guud ahaan ummada Soomaaliyeed ugu adkeynaya in la aqbali doonin magaalada Muqdisho mooto nambarkeedii intii ka guurtay nambar kale buufsatay ama xarafkeedii ka guurtay xaraf kale buufsatay mooto just nambarkeeda iyo BL ka nambarkeeda ay islahayn sidoo kale baarista ay sameysay qaybta guud waxaa la ogaaday in boqolkiiba laba mooto kamid ah maatooyinka magaalada Muqdisho ka shaqeeya just nambarka iyo nambarka BL ka oo islahayn taasina ma aqbali doono waxayna qaadan doonaan ciqaabta ku aadan mootada lama buufin karo oo xarafka waxaa shaqo ku leh guddi oo ka kooban yahay mootooyinka ciidanka amniga iyo gobolka Banaadir shaqadaas loo xil saaray waa in waajibkaas loo soo maraa taargada lama bedeli karo oo intana ka bedelato mooto kale kuma xiri kartid sababtoo shuruuca loo soo maray sharciyo just number loo soo maray sidoo kale taargada baabuurta baabuur aan taarga leh ma leh taargada waxay u saaran tahay gaariga mana la xiraayo wixii hadda gudaha lagu arko waxa dambi qayb ka tahay dambiyada dhacaya sidaas darteed waa ka hor imaaneyna waana lagu qaban doonaa sharciga lagu waafaji doonaa insha Allah waxaan idin soo bandhigi doonaa maxkamada ka soo bandhigi doonaa dililkii dhacay ee la soo qabtay dadkii geysteen gacanta lagu hayo saldhigyada ay hayaan maxkamada ka arki doontaan wixii hadda ka dambeeyay sidoo kale waxa howlgala ka bilaaban doonaa guud ahaan magaalada ku saabsan la dagaalanka kotorobaanka waxyaabaha maanduuriyaha oo haddana isbuucan gudihiisa idin soo bandhigi doonaa tiradii ugu badneed oo ciidanka saldhigyada goolka Banaadir soo qabteen oo saldhigyada yaala waa idin la wadaagayna mana la aqbali doona farmashiyaasha daawooyinkooda iyo maamulka gobolka Banaadir isbitaalada iyo amniga oo wada hadal u socda arrimaha daraagiska daawada qiyaas dhaafka la isticmaalayaan insha Allah wax qabadkeeda ciidanka booliska Soomaaliyeed way wadaan Cabdiqaadir Maxamed telefishinka CBA xarunta taliska booliska degmada Dayniile magaalada Muqdisho kani waa Premier Wallet
لعب ودر صاحب كهجة وقعد يجمل كستا كبيح بيلاش ودر هنا لجاجة صادر ميل والبا كمعمولة أكون كهجة يكار كهجة بريمير بانك لسه دكمانته أو كمارة يكون هرمري نلاش هذا دقاله بريمير والد.